walaalayaal soo dhawaada waxaan ku dhex jirnaa programkee qiimaha badnaa aan kula taliyay talamo qaadanaysa iyo sheekheena sheekh maxamuud xasan abu talxa. waxaa ila daadihinaya programka sida caadada ahayd saaxiibyaashay axmed ida waaqaca oo soltek siri kasoo geli doono, iyo mustafa abu fuzan oo isaga ohio columbus iyo xaggaas fadhiyo, iyo saaxiibkeena qaaliga injineerkeena mukhtaar oo inoo fadhiyo minneapolis, iyo sheekheena oo jooga denmark, oo aniga abu dacwa oo jooga toronto canada, walaalahana dhageysanaya adduunka daafihiisa iyo walaalaha qeybta facebookana la socdo. waxaan nigu soo dhaweyneynaa qolkan barakeysan iyo sheekheena sheekhuna faadil. haddaan su-aasha kuwaad aan dhexgalo, awalan intaan su-aasha dhexgelin, waxaa soo dhaca emailo aada u fara badan oo walaalo aada ducooyin codsanayo iyo walaalo aada kugu duceynayo oo ku mahad celinayo programkan qiimaha badan iyo hoosha bulshada soomaaliyeed u hayso iyo qoysaska. ducooyin kala duwan oonan halka kusoo koobi karin, aan kulligood wada akhrin karin, ayaan kusoo gudbinayaa iyagana. su-aasha koowaad waxay leedahay, waa zoojad la qabo, waa gabar aan si toosa ula xiriiray. gabadhan salaam kadib waxay leedahay, sheekh waxaan ahay zoojad la qabo, ninkayguna xaas kale ayuu ila qabaa. ilaahay subxaana watacaala waan aaminsanahay inuu ilaahay u baneeyey inuu xaas kale guursan karo, aniguna waan ku qanacsanahay wax dhibaataa kama qabo zoojkayga. laakiin mushkilada ay haysata ee waxay leedahay zoojadan ay ka cudurdaarayso ama ay ka andacoonayso, waxay leedahay gabar aan saaxiibnahay oona dumaashiday ah oo zoojka iqabo walaashiis ah ayaa aada ii dhibtay bay leedahay. mar walba waxay igu soo celcelisaa ee ay leedahay, nin naag hadduu kula guursaday aniga maba la joogi lahayn nin naag kale ila qabo. sidee noloshan ugu jirtaa? aniguna waan ku qanacsanahay ilaahay subxaana watacaala wax dibna uma arko zoojkaygii, laakiin kelimada ay dumaashiday marna ay saaxiibtay tahay ee mar walba igu soo celcelisaa ee dhahdo ninkan sidee ula joogtaa oo naag kale kula guursaday. marka waxay leedahay sheekhuna faadil, anigoo og kuna qanacsan zoojkayga, laakiin kelimadaas baa i dhibta, iyadiina kelimadii igama celinayso, anigana iskama celin karo. waxaan ahay qof dadka hadalada aan markiiba qofka ku celin karin. marka waxay leedahay sheekh, ilaahay khayr ha ku siiyo waanooyinkaaga qiimaha badan iyo talooyinkaaga qiimaha badan. iwaani qalbigayga baa wax soo gale, ilaahay subxaana watacaala ajir ha ku siiyey, iisoona duucay bay leedahay. falyatafadal mashkuura wamajuura. alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. duco khaas ah ayaan u ducaynayaa gabadha qiimaha badan, qadarka ilaahayna qaadatay kuna qanacday subxaanahu watacaala. وبالقدر المقدور أيقن فإنه دعامة عقد الدين والدين أفيح. قدرك ووحيابها أقوى وين قفك إيمانك سا يا إسلام نمدي سا دليلك يا أستانت يا برت يا علامة أؤه مركان مسلمين هانا نكاه الله إنه الزوج بأي قضاء حاس كلا أي إلقبا وقدر قدرك إلهينا وأن كوقا عسنهاي ننكنا وحدي باطاه حقيسا كمشا يقريو مشكلته معها ننكو إنو هالحاس أما اللي بقبه مشكلته مرول بوا عدالة حمضة وعدالة حمضة إيا كالسوني لأنت تاوي وحان أمين سنهاي رقها هالحاس قبه in ay ka raaxo badan yihiin ama ay ka nool wanaagsan yihiin rag laba iyo saddex qaba. maxaa yeelay hadduusan allah subxaanahu watacaala xigmadba ku jirin oo uu dhib socdo yahay maba la banneeyeenba, ilaahayba ma banneeyeen oo ma dhihin fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathna wa thulaasa wa rubaac. allah ma dhihin subxaanahu watacaala fain khiftum an laa tacdilu fawaaxida في سورة النساء. قبل أنت وأن أود عينينا
horay u sii soco ayaan ku leeyahay cajalad aan ka duubay baa jirta oo la yidhaahdo maaraynta masayrka gabadh walba inay dhegaysato aad iyo aad baan u quudarayn lahaa maxaa yeelay wax badan baad ka faa'iidaysanaysaan oo iimaankiinna iyo maxaa la yidhahdaa horumarkiinna qayb weyn ka ah gabadhu waxay ka sheeganayso saaxiibtay marna dumaashiday ah ayay gabadhu ka sheeganaysaa dhibka oo ay leedahay sideed oola nooshahay nin xaas kala qaba arrintaasi gabadhaasi waxay leedahay way i dhibtay waa carab shaytaan weyn waa gabadh ku hadlaysa carabkii shaytaanka waxa weeye waana dadka qaybo ka mid a horay baan u sheegay waana ku celcelinayaa mana ka daalayo ilaa la iga fahmo ilaa la iga fahmo ujeeddada aan ka wato hadalka ah dad baa waxay xasaasiyadba ku qabaan dadka warwanaagsan haddaad la aragto dad isku warwanaagsan oo isku faraxsan dad baaba xasaasi ku qaba oo dhahayo oo say isku wanaagsan yihiin waa cajiib bal hadda waa walaasheed waa walaalkeed ninka labada xaas qaba soo wax wanaagsan ma aha wax wanaagsan wey waa walaalkeed wax labada xaas qaba maashaa allah intii ay dhayi lahayd oo ay dhoobi lahayd oo ay barbar istaagi lahayd inay maalin walba ku dhagahadasho seed oo la joogtaa nin laba xaas qaba waxa weeyaan waa qof ku hadlaya carab shaytaan wey ittaqillaah allah ka baq subxaana ha dumini reeraha ka fadhiisa reeraha ku filow reerkaaga ku filow adiga ninkaaga ku filow adiga carruurtaada ha soo dadakhulin dadka muslimiinta ah ee isdoortay jacaylkooda isku doortay dadka xorriyadda ha ka qaadin adu haddaadan xor ahayn ha ka qaadin dadka xorriyadda gabadhan waa xor ayadaana dooratay ninka xaaska qaba ninkanna waa xor asagaa doortay gabadha ee maxaaley inuu xaas kala guursado asagaa doortay aduu dadka yaa xorriyadda ka qaad ku yidhi yaa ku yidhi dadka tashwiish ku fur yaa ku yidhi inay kaa nool fiican yihiin sooma muuqanayso ee adiga cuqdadda iyo xumaanta kugu jirta ittaqillaaha tabaaraka watacaala ilaahay ka baq dadka noocaasana allaha ka baqeen oo reeraha duminaya oo 24 saac shaqa la'aantu hayso ee ku dhex wareegaya reero dhisan iyo guryo dhisan muxuu kuula qabaa daahan waa daahii sanadkii hore kursigan waa kursigii sanadkii hore aroosyada ma tartid waad xidhxidhan tahay ninku wuu ku guumaystay ninku wuu ku dullaystay ka soo bax guriga ya maanto dhan kuwa saa la wareegayaay ma inaan habaarayn rabaan marka oo aan gacmaha intaa kor u taaganno aan dhahno ilaahu kuwaa dadka qabo ma saasay doonayaan qalbigiina nuur alle ha geliyo hidaayana allah ha idin siiyo gabadha ilaahay oga baq reerkaa gabadha waxaan leeyahay waxa aad ii cajabiyey hadda ka horre waan sheegay nin baa xaas kale soo guursaday labadoodii oo wada socda xaaskii hore iyo ninkii oo wada socda ayaa qolo kala aragtay markaasay waxay dhahaye heblaya waaba lagula guursadaa la yidhi intay wax kale ka sugayeen ayaa waxay tidhi haa nin raga wey soo alla ma dhihin fankixuu maa taaba lakum min annisaa masna wathulaatha warubaac fa in khiftum ninkaygu waxay tidhi waa nin geesi ah waa nin rag ah hal xaasba kuma filay tidhi laba xaas iyo saddex xaas iyo afar xaas ka yarba ninkayga ma deeqaan bay tidhi adiga kaaga heblaayay hadduu adiga keligaa kugu filaan leeyahay meel fadhiisay waxaan rabaa marka inaan ku dhaho u sheeg walaalkeed inuu nin raga yahay oo weliba laba boos oo kale laga yaabay inuu ku filan yahay waxaad dhahdaa haa walaalkaabaan doortay annagaa isdooranay walaalkaana waa nin rag ah hooyadaana nin ragay dhashay aabbahaana nin raguu dhalay anigana raganimaan ku ogahay ama adi soo ma aha adi soo ma aha ilaahay baan kaa magan gelayaa xasbuna allahu wa nicma alwakiil ku dhi xasbuna allahu wa nicma alwakiil ku dhi ha u dhawaanin ka fogow ha u dhawaanin ka fogow xiriiri waa sax waa qaraabo laakiin dheg jaraq ha u siinin
adiga ninkaaga heshiis adag wada gala waxay sheegaysaba marka laga hoos qaadi waayo fama jawaabu alaxmaqi ila asukuut doqonka jawaabtiisu waa in laga aamuso ka aamus hawshaadana wado reerkaagana dhiso reerkaagana hor usii mari ninkaaga jacaylkiisana kor usii qaad wallahu aclam بارك الله فيكم وجزاك الله جنة الفردوس الأعلى إلى ميزانك حسناتك قصار الشيخ فاضل